بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر هذا معلومات تكنولوجي. إن شاء الله تعالى عشر كلمات وحين كويك دوننا مقالة دوحي سبدا أكس أبسن سيد الله يوحده موبيل كول فوردين أما يعني ad kaarkaaga ugu xawileeso isla kaark kale ama number qof kale si qofka ku soo garaaca uu phone-ka kale u garaaco ama mobile-ka kale ee u garaaco aan waa trick aad wanaagsan waana muqaal aad u fiican waana xirfad aad u wanaagsan isla markaana casharkan aynu ku eegi doona ugu horeyn halka waxa ka muuqda laba mobile saad aragtaan mid kamid ah waxa weeye yani halkeed ka muuqda oo mobile kan ah oo Motorola ah isla mobile kan kale oo Samsung ah in waxaan doonaynaa inaan labadan mobile ku tijaabino iyo mobile saddexaad oo aan idan muraayada ka arkayn oo aan doonaynaa inaan testing ka ku sameeyno isna sadaragtan yani labadan mobile aan doonaynaa inaan isku xawilno isna doonaynaa inaan kan Samsung ka ah ku xawilno isla mobile kan kale kadib telefoon kale aan ka soo garacno oo aan testing ku sameeyno ugu horeyn mobile kan doonayna in xawilaa waa kan waxaanu sameeyneynaa halkan aanu soo galeynaa dabcan for security reasons lambarada waan idin ka qarinayaa taas u digaraa laanaasan badoonayeen wax dhibaato ay soo gaadho ama ka soo gaadho lambarkan isticmaaliyo shakhsiga iskale waxaanu galeynaynaa ugu horeyn lambarka call forwarding ku xawiye xidig 21 kadib xidig kale aanu galeynaynaa waxaanu galeynaynaa sigis true way nigulineena inta dambe yani waan qarinaya madoonayay aad wax ku yeeshaan kadib waxaan galinaya lambarka aan doonayna lambarkan ku xawilo aan galinaya kadib waan galiyay waan garaacaya sadaragtan wuxuu soo qoray in uu ku ku xawilay lambarkan isla lambarka mobilkan ku jira kan hadaba lambarkan aan ugu doonayna idan si fiican u arag oo ka qarniyo lafdiisa aan doonayna in tuso lambarkan ma aragtaan dabcan waxa aan tusayaa labada lambar ee u dambeeya air zero ayaa u dambeeya inta kale waan qarigay aan doonayaa lambarka air zero ugu dambeeyo inaan garaaco kadib uu telefoonkan kale ku soo dhaco mobile kale oo halkan ayaan soo qaadaya telefoonkan kale ayaan koolka ka sameynayaa dabcan waxaan gelinayaa lambarkan waxaan gelinayaa madoonaya lambarka inaan ogaataan waan garaacaya okay waan kasoo garaacaya waxaanu sugnaa boo koolka uu wada waynu ku celinaynaa wax kaluu sheegay aynu haddana one more time ku sameyno uwada somaha wax ayaa qaldan aynu mar labaad ku eegno waynu ka furaynaa saad aragtaan waxaa lagaga furaa taa kadib hadaba waxaan doonaynaa inaan isla hadaba isaga imika dib u garaacno waynu garaacaynaa saad aragtaan aynu lambarka dib u eegno lambarkan doonayna aynu dib u eegno kolay arin cilad xagga lambarka abaa timi waan eegaya kadib aan hadaba ku xidho lambarka ayaa iga qaldana markii hore aan ku xidho mar labaad aan call forwarding ka sameynaya hadaba lambarka ayaa iga qaldana okay hadaba aan ku soo dhufto waxaanu sugnaaba waynagana waynu ku celinaynaa waan eegaynaa
saad aragtaan yani lambarku uu soo galay isla wada aragtaan idinkoo muuqaalka arkay inuu soo galay een hadii aan qabto lifteeda aniga iyo adiga dhex maqleysaan oo yani qofka igala hadlaya een hadii aan qabto een magacaas een aniga iyo adiga dhex maqleysaan een waxa aragtaan lambarka aan soo garaacayna lambarku inuu kan ahaa een markaas yani een ma doonayo muuqaalka anigu duubay inaan qabto waan jarayaa markaas een wad aragtaan een hadaba si aan uga furno oo aan ugu eegno een inaan ka furno waxaan u tageynaa een waxa aragtaan inuu lambarka leeyahay in naga jar waxaan u tageynaa een hooha waxaan ku fureynaa isaga een aan ku furno saad u aragtaan marka labaad aan soo garaacana inuu toos noqday oo shaqeynayo een waka een wad aragtaan unconditional service has been disabled wad aragtaan aan haddana mar labaad soo garaaco saad aragtaan hadda toos buu soo gelayaa inagoo muuqaalka daawanayna een koo waad aragtaan baan filayaa toos ayadoo aragtaan in uu soo galay marka yacni lambarka inta waan qarinayaa laakiin koolka waan tusaya waad aragtaan een waynu ku jaraynaa waka yacni waynu ku jaraynaa telefoonka waxba iskama bedelin waad aragtaan marka yacni sidaas aad aragtaan aynu hakin ugu samaynay een marka yacni waan dhamaynay call forwardinkaas aad ku xidheysaa isla wadadan inagoo isticmaalayna waxaa jirta hab loo jabsado whatsappka oo aan muuqaalka soo socda ku eegi doono inagoo wadadan isticmaalayna oo wada aad u fudud ayaad account whatsapp ah la wareegaysaa kadib wax allaala wuxuu ku hadlay iyo wax allaala wax lagula soo hadlay iyo wax allaala waxay ugu notificationkiisa informationkiisaba halkaas ayaad kala socon doontaa intaynu casharkaas wuxuu noo noqon doonaa casharka kan ku xiga intaynu casharka kan ku xiga ku kulmi doono waxaan idin sheegay inaad kanaalkeena subscribe garaysaan commenti garaysaan like saartaan haddii aad muuqaalka ka hesheen haddii kalena dislikedna haddaan intaynu casharka kan ku xiga ku kulmi doono waxaan idin rajaynayaa khayraad fara badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.